ما سلاح دسام كسيس عضو نبغى الغريس وسوق هذانا عيد لقى بقاي ملهن دل كان دولة كجرتو تيد نظام دولة نما أورغنو ملدي يدي قفل بو غريس وسوق هذانا شباب على سكري عينين إثيوبيا على سكري عكيرين ما هذا سكري عينا وحكى المجرتو أنا أقول محمد حسن محمد وأنا كنت أرسل حبنا كم ذاك جد برلمان كا كان أقدم كحينكا جد إسكارسينتا يورفا فينتا ويعقلينتا ميديا أدو ما سنتين dhibaatada socota horta cid walba ay ogtahay indha kama degno waxaan ka rabnaa marka insha Allah hay'ad nisa shaqada ay wado shaqo lagu qancsiyeen ma ahan dhibaatada dadka vaccineeyso dhib aad u weyn waay hay'ad nisa waxa ugu digeyna dhibaatada ay wado haday joojiweyso baarlamaanka iska arkayaan hay'ada amniga maxkamada jirto si dastuur ah maxkamada in qofka waa inuu soo mar sharci inuu soo maro qofka dal xir waa xir kara qofka maxaa la xir lama dhig karo waa inaan si sharci ah maxkamad loo soo maraa bangi lama xir karo isgaarsiin lama xir karo dalkan nidaam aan jiro nidaam dastuur iyo nidaamka qofka ka guuxa gudbo asi wuxuu kula rabo sameey kara marka waxaan ka rabaa marka hay'ad nisa dadku xirin inuu si degdeg u soo dayaan meelo ay xirin yihiin inay furaan bila shuruud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaali meeshan ugu digaa nitrkiis madaxweyne shaatigaaga ayaa lagu ciyaaraa maxayna qarnaa tahay oo ku taagarsanahay mucaarad minhaanka laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xagudbay ma fiirsi karno madaxweynow dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu ciyaaraa madaxweyne shaatigaaga inta lagu ciyaarin ina soo fargelisid dhibaatada ganacsiga lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin oo ma taqaana ina dibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta ina shirkadaha ka loo gacan qabtana kama yeelayno meeshan siyaasada ku jirto siyaasad ma salaad meeshan ka wadana ma kama shaqeynayso wixii daraad si u qaylinahay oo wadooy u taagnaa ayaa hadda haysato marka asii maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku ciyaaro cid ka yeelays ma lahan dalkan cid isbaad karto ma jirto soomaali kulli waa waysan yihiin ma salaad isaan ku sii socdo nin wal qoriso soo qaadanaa cid laga baqay ma lahan dalkan dowladda ka jirto tiid nidaam dowladnimo aan u dhaqanno mala diiday qof walba qoriso soo qaadanaa shabaab aan la iska dhicinaynin ethiopia la iska dhici karin ma hadaa iska dhicinaynaa wax kale ma jirto ethiopia maxaa iska dhicinaynaa aniga isku soo laabanay ma dad ay isku soo laabtay ganacsiga ka bixinayo hadda leela dagaalay si canshuur ku bixi karaan ganacsada ganacsiga wal dhibaateena aniga mucaarad minna madaxweynaha u sheegnay madaxweynaha arrinkan si degdeg u soo fargeli hormuud dhibaato lagu hayo muddo laba bilood ka badan way socotay 14 baawra laga qarxiyay 5 qofood laga dilay 10 qof laga dhaawacay dawladkaada shamaan arkeen wasiir kama hadlin dawladda kama hadlin cid ka hashmay walaal wasiir wasaaraha kama hadlin waxaan karnaa madaxweynuhu soo fargil arrinkan ta meel xun tagin arrinkan ina meel xun tagin ha laga soo ha ka soo gar madaxweynaha madaxweynuhu marsha Allah waxaan sameynaa arrinkan waa ku sii jir doona dhibaatada socota cid aan keelayno ma jirt meesha waxa joogna qof walba muslim aan bulshada Soomaali ah xuquuqdu ina doonaa rabno anaka walaa meel ha noqdo qof walba ha noqdo u doodana insha Allah salaam aleekum bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo